بسم الله الرحمن الرحيم دغستياشه ده قيمه اي قدر انت مودونه او كوسو دواده برنامجكي وتشي وحسويدين وبرنامج اي شبكه بدلان اوبزرفر او تلغشاي ان شعبك الصوماليه اي كو تشتان او سؤال بدن اسكويديان سببته اي شعبك الصوماليه ونقدين ددك يا دلك ادونك او فخرسن برنامج كان ايا مره هره وحانو اود ديرد كوساري دونا xog ururin badan oo la xiriirda isbarbardhigid aanu isbarbardhigayno wadamada horumarka gaaray maxay horumarka ku gaareen iyo wadamada ragaasay maxaa ragaasiyay warbixintaas Soomaalida waxay ku maamada war li heliyaaba tala li hel markii hore warbixin barnaamijka waxaanu ku bilaabi doonaa xog ururin ku saabsan sababaha ay horumarka ku gaareen wadamada horumarka gaaray iyo sababaha ay la ragaaseen ama caqabadaha hortaagan wadamada ugu hooseeya waxa sababay warbixinno kooban baan soo urulin doonaa insha Allah marka aan warbixinadaas insha Allah ta'ala isla dhageysano ayaan kadib waxaan u gudbi doonaa inaynu raadino dadka wax garadka qadiyada leh wadaniyinta ee shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumar cidda rabtaan aan noqdeen dadka wax garadka ee scholarska sirwaan aan noqdeen laakiin fikrad ee keen kara fikradii aqabadahan Soomaalida ku gudbanaa 37 sano ee dagaalka sokeeyay ee dhibaatada aqabadii ku gudbanaa dad fikradii aqligii keen kara bal aqabadahaas qaabka looga qaadi karo dadku u soo bandhigi kara isla markaana dad xog ogaal u aanu raadin doonaa insha Allah taa waad u fahansan fahansan wadamada horumarka gaaray maxay horumarku gaareen dad fahansan oo si kooban oo hufan markiiba u taataaban kara oran kara halka ayay ka gaareen markaanu inta isku soo ururino insha Allah ta'ala oo markii hore aanu warbixinada iyo waxa soo dhan soo raadin ayaanu markaa waxaanu ku xijin doonaa barnaamij weekly ah oo isla magacaan wadan doona insha Allah ta'ala oo markaa maalinba aanu insha Allah ta'ala hal qof ku xusmi doona hadii Ilaahay uu doono qofkaasi qofku rabaa maalinba hal qof baan insha Allah ku xusmi doona dabadeed qofkaas ayaa soo jeedin doona qaabkii uu is leeyahay halka ay halka in wax laga bedelo weeyey halka ay halka in sida ay sida loo bedelo weeye saasaan ila muuqata kaba soo qaad inta badan hadaanu soo yara koobnaba waxa ugu muhiimsan ee wadamada horumarku gaareen oo aan ognahay inay tahay qodobka koobaad cadaalad waxa ugu khatarsan ee caqabada ay hortaagen wadamada ragaasana waxaan inta badan ku tirinaa inay tahay cadaalad darada marka barnaamijyo tiro badan oo noocaas ayaanu soo raadin doonaa barnaamijkan waxa idin soo gudbin doona insha Allah ta'ala aniga oo Ibrahim Sheikh Maxamed Xasan Qiblah oo ah degan dalka Finland isla markaana ah wariye madax banaan runtiina waxa ay ugu qasbay waxaan inaan macnaheeda fikradahan tahay waa damqasho dibaysa oo aad anigu gubanayo oo midabaan ka gubanayo oo isla aan laadkii san kari waayay oo aan inta badan markasta ka damqado oo aan iraahdo ma hooyooyinkii Soomaaliyeed halkaa waxa dhigay waxa weeye ragoodii ay dhaleen ay islahayeen rag haliyeeya idinka soo bixi doona inay maanta hooyooyinkii Soomaaliyeed u horseedaan inay hooyooyinkii Soomaaliyeed noqdaan hooyooyinka ugu bariyada badan adduunka ee qaxootiga ka ee meel kasta lagu yeeso inay noqdeen runtii waa arin aad iyo aad qof kasta oo damiir la damqasa marka qofkii lama rabo inuu fadhiyo qofkii damqashada lahaa ee damiirka lahaa ee waxaan ka gubanayay ee malaayiin Soomaalida qurbaha jooga waxaan leenahay hal fariisannina codkiina kor u qaada soo bandhiga fikradihiina dadkii wanaagsana fikradu way ila dadka hadda qeylinaya dadka dhibaatooyinka hor seedey waa intii danistiyaashii weey runtii dadkii wanaagsana way amsiin dadkaasan runa inay codkooda kor soo qaadaan oo ay geesinimo muujiyaan oo ay la fariisan oo ay buuqa quraan oo ay hadlaan oo ay dacadaha ka hadlaan oo ay dadka caqabadaha hortaagan u tilmaamaan oo tilmaamo wanaagsan siiyaan sidaas weeye barnaamijka uu jeedadiisu hadii aad xiiseynaysid aad leedahay fikrad bad ku soo kordhin karta fadlan waxaad nagala soo xiriirtaa emailka butlanobserver@gmail.com sida uu dhaqsaha badan ayaa waxaad idinla soo xiriiri doonaa aniga oo ah access u haysta emailkaas
oo ay branch xasan giblax oo program kan u xil saaran ee soo tabintisa iyo soo gudbintisa aan insha Allah taala rag iyo dumar baan soo dhaweynayna jasaakum Allah cidii naga qayb qaadanaysa barnaamijka waxaan soo dhaweynayna aad badan maasintiin boqolkiiba boqol